cutubkan cusub oo ah ciidan boliis oo ka socda dalka Gaana ee galbeedka Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku biiray ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM. Sida lagu xaqiijiyay war ka soo baxay howlgalka midowga Afrika saraakiishiisa oo ciidankani ku soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, ciidankan cusub ee ka yimid dalka Gaana ee galbeedka Afrika ayaa gaaraya 113 askari, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho, isla markaana la xaqiijiyay in muddo hal sano ah ay ka howlgali doonaan Soomaaliya, waxaana si gaar ah ugu biiri doonaan howlgalka ciidanka booliska AMISOM ee magacooda loo soo gaabiyo FBU, kuwaasoo gacan weyn ka geysanaya sugidda amniga guud ee Soomaaliya, tayeynta iyo tababarida ciidamada booliska Soomaaliya si ay ugu filnaadaan mas-uuliyadda amniga waddankooda. Ciidankan cusub ee dowladda Gaana ay u soo dirtay Soomaaliya ayaa waxa ay ku biirayaan howlgalada sugidda amniga Soomaaliya waqtiga xasaasiga ah ee lagu guda jiro marxaladda hirgelinta doorashooyinka, waxaana sidoo kale ay kordhinayaan tirada ciidamada booliska ee dalka Gaana, kuwaas oo horey ay dalka gudihiisa uga howlgalayeen 106 askari oo hadda ku sugan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska AMISOM Augustina Magnus Kayli oo magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay ayaa dowladda Gaana waxa uu kaga mahadceliyay sida ay u garab taagantahay howlgalka AMISOM iyo xaqiijinta amniga Soomaaliya, waxaana sheegay in ciidankan ay gacan weyn ka geysanayaan ujeedooyinka howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya, iyagoo si gaar ah u garab taagan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Taliyaha ciidanka booliiska AMISOM ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ka socda dowladda Gaana ay ku soo aadeen waqti xasaasi ah, isla markaana loo baahan yahay taageero ciidan iyo mid farsamo oo ku aadan sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dalku wajahayo marxalad kale guur ah, loona baahan yahay in la qaato mas-uuliyad adag oo wadajir ah isla markaana saaran ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Tilaabadan ayaa noqonaysa markii labaad oo dowladda Gaana oo ka tirsan dalalka galbeed ee qaaradda Afrika ay Soomaaliya u soo dirtay ciidan booliis ah, waxayna horey ugu soo dirtay Soomaaliya 106 askari, kuwaasoo hadda ka howlgala magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo la shaqeeya ciidamada booliiska ka kala socda dalalka Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia. Xurin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.